الله الرحمن الرحيم مدحوينها جمهورية سومالان مدن موسى بيح عبدي يوفتي هجامينيو أيام مانتا سعودال شغو ugu anbabaxaya wadanka Imaaraadka Carabta kadib martiqaad rasmiya oo madaxweynuhu ka helay dawladda Imaaraadka Carabta madaxweynaha yuftigiisa oo socdaalkooda shaqo uu muddo qaadan doono waxa uu safarkani salka ku hayaa xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhaxeeya wadamada Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo wadaaga xiriir siyaasadeed iyo xiriir ganacsi isla markaana ay ka dhaxeeyaan hawlo horumarineed oo aad u waaweyn wuxuu safarkani dardar gelin doonaa xiriirka ganacsi xiriirka soo jireenka ay ka dhaxeeya labada wadan insha Allah ta'ala wixii warare ee dambe ka soo kordhana waxaanu idinkula soo wadaagi doonaa markaanu gaadhno dalka Imaaraadka Carabta iyo soo noqodkeega oo faahfaahin dheeraad ah siin doono aad iyo aad baa u mahad madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo waftigii hogaaminayay ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi caasimadda wadanka Imaaraadka Carabta kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dawladda Imaaraadka waxaana madaxweynaha markii uu gaaray magaalada Abu Dhabi si meeqaam sare ugu qaabilay madaarka mas'uuliyiin ka socda dawladda Imaaraadka Carabta madaxweynaha
muddada uu ku sugan yahay waddankan imaaraadka carabta waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta sare ee waddanka imaaraadka carabta waxaana safarkan madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta mudane jaamac maxamuud cigaal wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta mudane sheekh khaliil cabdulaahi axmed iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska mudane maxamuud xasan sacad saajin oo hore ugu sii sugnaa dalka imaaraadka carabta